سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن ونقصن دا وضي القضاء بضاد ورركنا كما غلي دونتان وحاكم ida madada dawladda Itoobiya ayaa xog kula wareegay magaalada Diyarka halkaas oo dagaal aad u culus ay ka dhaceen saacadii la soo dhaafay deegaanada xogaga Tigrayga ayaa ku dagaalamaya xaafadaha magaalada iyadoo hubka aad ka culus ay soo adeegsanayaan ciidamada dawladda Itoobiya ayaa xogaga Tigrayga ciidanka militariga dalka Itoobiya oo taangiya aad u culus ita ayaa magaalada xog ku galaya ayadoo dagaalka culayskiisu ka soconaya xaafadaha ku yaala duleedka magaalada dhawaaqa rasaasna laga maqlay magaaladaasi duleedkeeda ciidanka dawladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa dagaal faraha lagaga gubtay magaaladaasi uu ku dhaxmaraya iyadoo xogagu kala shagarayaan guulo hordhaca ciidanka dawladda iyo saaxiibadooda ayaa afar gesood magaalada kasoo galay iyadoo dagaalka culayskiisu uu duleedka ka dhacayo xogaga Tigrayga ay halkaasii dib u gurasho ka sameynayaan walina halkaasii dagaal xoogan ka soconayo sidoo kale waqooyiga Gondar ayaa dagaalada culusi ka soconayaan iyadoo xogaga TPLF ay waqooyiga Gondar ay horumarad u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ka dhacay ciidanka TPLF ay deganna hor la isku sii ballaadhinayaan dagaalkuna waa qadhaar yahay dagaalka ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanka Axmarada iyadoo deegaanka aad u tira badan uu dagaalku ka soconayo ciidamada TPLF ay si talantaan leh ugu soo qulqulayaan deegaanka Axmarada dagaalka xoogiisura ugu yaraan afar jiho ka soconaya ciidamada TPLF iyo ciidanka dawladdu halkaas si weyn isku wajahayaan sidoo kale deegaanka Anfarta iyo wali dagaaladu ka sii soconayaan iyadoo xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya ay dagaalo culus ku dhaxmarayaan bartamaha deegaanka Anfarta ciidamada TPLF ay adeegsanayaan hubka aadka wax u gumaada iyadoo dagaal culus wali ka soconaya dhulka buuraleyda ee deegaanka Anfarta sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus u dhexeeya ciidamada dawladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya dawladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay tallaabo militari oo ciriya dhulka ku qaadi doonto gobolka Oromada iyadoo soo baxayaan jamhada oo walaalaf ay deegaanada aad u tiro badan kala wareegtay militariga dalka Itoobiya jamhaduna ay deegaanada hor leh ay ciidamadoodu isku sii ballaadhinayaan muuqaalla argagaxan ah jamhadu ay ka soo duubayso dagaalada xoogan ee ka soconaya deegaanka Oromada sidoo kale dalka Mareykanka ayaa hanjabaadii abid ugu cusla u jeediyay xoogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya Attorney Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka isku yimaadaan iyo xabadana bila shuruud ay ku joojiyaan isagoo ugu baaqay inay dowladda Mareykanka aan intaa in ka badan sii fiirsan karin dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya tallaabo sare oo aanay ka qaadi doonaan kuwa dembiilayaasha ee cadaystay daadinta dhiigga rayidka weyna waa Attorney Blinken sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa wajahaysa caqabado xooggan oo kaga imanaya maleeshiyaadka Anfarta ee weerarada joogtada ku haya dalkaasi iyadoo militariga dalka Jabuuti lasoo dhobay xuduudda dalka Itoobiya xogaga Anfarta ayaa la sheegay inay afduub haysteen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Jabuuti welina halkaasi dhaqaaqay militariga aad u ballaaran ay ka soconayaan sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada weeraradiisa xooggan oo ku beegsanaya xogaga argagixisada ee guud ahaan la rabo koonfurta dalka Soomaaliya in laga saaro iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay duulaan mar kale qaadayso aad u ballaadhan oo ciriya dhula oo guud ahaan dalka Soomaaliya laga qaadayo iyadoo shirar goos goos ah ay socdaan oo magaalada Muqdisho lagu diyaar garoobayo in dhalinyarada dalka si weyn loo abaabulo ay weerar xoogan lagu qaadaan xogaga argagixisada si gebi ahaanba loo soo afjaro argagixisada welina hawlgallo ay ka sii wadaan militariga dalka Soomaaliya koonfurta dalka Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 15 bisha 10 2022 haddayna u gudagalo wararkan iyo faahfaahsan
dagaalada culus ayaa ka socoraya magaalada DRK oo faraha lagaga gubtayay xogaga TPLF iyo ciidanka dawladda ay dagaalada culus ku dhaxmarayaan magaaladaasi. Ciidanka militariga dalka Ethiopia oo taageero aad ka culus intaa ayaa bartamaha u galay magaalada iyadoo halkaas ay kala kulmeen dagaalad u qadada oo kala horyimaadeen xogaga Tigrayga oo muddo magaaladaasi ku dagaalamay dagaalku waa aad culus yahay oo ku sii fidaya deegaanada ku hareeraysan magaaladaasi. Hubka dhawaaqiisana laga maqlay deegaanada gudaha ku hareeraysan magaalada DRK oo dagaalada culus saacadihii la soo dhaafay ay ku dhaxmareen xogaga TPLF iyo militariga dalka Ethiopia oo gudaha ku dayay magaaladaasi gacan ku haynteeda la wareegan dagaalad culusna oo magaaladaasi ka soconayo. Sidoo kale waqooyiga Gondar ayay dagaalo culusi ka dhacayaan ayadoo xogaga TPLF ay sheegeen horumar aad u ballaaran ka sameeyay waqooyiga Gondar. Dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaanada u ballaaran xogaga TPLF ay si weyn ugu soo qulqulayaan deegaanka xamaarada oo mar kale dagaalku dib uga curtay. Hubka aadka u culusna laga maqlay waqooyiga Wollo, waqooyiga Gondar iyo deegaanada tiro badan oo deegaanka xamaarada. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa la daalaa dhacaya weerarada xoogan ee kaga imanaya xogaga TPLF iyo dagaalada ay ka wadaan dhulka buuraleyda Asda iyo deegaanada tiro badan oo deegaanka Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen xogaga TPLF. Militariga dalka Ethiopia milishiyaadka Canfarta ayaa ciidamada la sheegay in laga xeeray dalka Eritrea ee ku sugan deegaanka Canfarta. Dagaalada culus ayaa ka soconaya dhulka Asda ee istaraatiijiga xogaga TPLF muddada dheer ku dagaalamayaan. Dowladda Ethiopia ayaa wacad ku martay inay weerarro ciriga dhulka ku qaadi doonto gobolka Oromada oo dagaalada culus ka soconaya xogaga OLLF ay soo bandhigayaan muuqaal argagaxle oo ku saabsan dagaalka xoogan u dhexeeya iyaga ciidamada dowladda iyo horumarka ay ka sameynayaan dagaalada ay kula jiraan militariga dalka Ethiopia. OLLF ayaa sheegtay deegaanada aad u tiro badan inay kala wareegtay ciidamada dowladda, dagaalkuna uu ku sii faafayo gudaha gobolka Oromada. Dagaalkuna waa aad u culus yahay. Dowladda Jabuuti ayaa la daalaa dhacaysa weerarro xoogan oo kaga imanaya xoogaga maleeshiyaadka Canfarta, iyadoo dowladda Jabuuti ay taageero aad ka culus ay soo dhoobtay xuduudda waa dalalka Ethiopia iyo Jabuuti. Xoogaga Canfarta la sheegay inay afduub u haystaan saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Jabuuti. Todobaadkeena ugu dambeeya militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada ballaaran uu ku beegsanaya xoogaga argagixisada ka sii wada koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalo culus ay dhexmarayaan ciidamada dowladda iyo xoogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulka abid ugu cuslaa ee guud ahaanba xoogaga argagixisada lagaga xoranaya dalka Soomaaliya, iyadoo abaabul aad u ballaaran uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladduna ay sii wadaan howlgallada ay ku beegsanayaan xoogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe waan salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.